പാർലമെന്റ് നേതാക്കൾക്ക് വലിയതാണ് ഉഗു ഇമാദോ കുലാൻ ഐലേഹി അരിന്ത മുഹിംകി വഹവേയി ഹർത്തുകൾക്ക് ഉഗു ഓർറേസ മാ അനഗൂന ഇനാനു ഇതിൻ പറനൈനോ ഇതിൻകുന വാസ് പറനൈസ ഹൗല ഇതിൻ കടഹേയ മുഹിം ആ ഓ ആയി തഹൈ ഇനാ സിവദ ജിറ ഉഗു ഹൗൽ ഗശാൻ waxaan isleeyahay baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyadu waa lagama maarmaan inay wada shaqeeyaan, iskaashadaan, xog laysa siiyo, si fiican laysugu xirmo oo dalkan xaggee buu u socdaa su-aasha ah inay noqoto in meel laysla dhigo oo si wada jir ah dalkan horumarkiisa iyo midayntiisa hadda waynu kala firirsannahay sidii loogu hawlgeli lahaa waa arrin dhammaanteen hortaalla oy tahay inaynu iskaashanno si wada jira uga shaqayno qudba dheer inaan halkan isu taag ma aha inaan intaas aan idhaahdo waad ku mahadsan tihiin hambaliyo shaqo wanaagsan iyo wadajir isku duubnaan aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawshiinana kolka waa idiin furan tahay, aqalka sarena ku soo dhawaada. Aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada ku soo dhawaada. Waxaan isleeyahay wuu cusub yahay, wuu inagu cusub yahay, laakiin mustaqbalka raad lagu shaqeeyo oo ah aqalkan doorkiisa bal raadkaas inaan ka tagno kulley hadda waa dhammaadkani, laakiin aqalka dambe ee dhismaya iyo dowlad goboleedyada baarlamaanadooda iyo dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ahba inay wada shaqeeyaan, si fiican wada shaqeeyaan, waa ku dadaali doonaa. Aada iyo aad baan inaan raad ka tagno ugu dadaalaynaa. Waad mahadsan tihiin. Shirkuna waa idiin furan yahay. Waad mahadsantihiin. Hawl wanaagsan.